buuraha calmadow gobolka sanaag. Dowladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xalay oo bisha juun ahayd 2018 sardi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka hargeysa oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka hargeysa, saraakiishaas oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Bataar, kana tirsan guutada sideedaad ee maamulka hargeysa, una dhashay beesha Isaaq Habarjaalo, isla markaana deggan magaalada Ceergaabo. Xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Balle Khadar ee Puntland, halkaasna ay kala kulmeen jab xoogan, dhimasho badan ay ka soo gaadhay. Waxaa soo gaadhay ciidanka Puntland khasaare kooban, si geesinimo leh, sharaf leh ayayna isaga difaaceen, isagana caabiyeen. Waxaan sidoo kale u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen, kana midaysan yihiin waxyeelaynta iyo degganaansho la'aanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed marka laga reebo maamulkooda, maamulka hargeysa. Sidoo kale, Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka hargeysa in duulaankaas ay hogaaminayaan maamulka hargeysa iyo Al-Shabaab looga dan leeyahay oo keliya in looga jeedo, in looga jeediyo indhaha caalamka duulaanka xasuuqa iyo caburinta ay ku hayaan shacabka gobolka Solo, gaar ahaan magaalada Lascaanood. Ugu dambeyn, dowladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka reer Puntland in dowladoodu ay ku filan tahay kasafaynta buuraha calmadow ee gobolka Sanaag iyo Hayland, maleeshiyaadka hargeysa iyo Al-Shabaab, iyo xoreynta gobolka Solo.